gabadha kiiman axmed ugaas way mahadsan tahay dad ooman bay soo waraabisay ilaahay ka soko ilaahay baa waraabiyay laakiin ayadaa lahayd inay maxay ahayd ay tallaabadaas qaado wayna ku mahadsan tahay haddana waxay u taagan tahay maxay ahayd ay women right waxay idan kaga baahan tahay kuure waxaan rabaa kuuraha in la siiyo oo kor loo qaado oo siday idin qiimeysay loo qiimeeyo intay hadda keentay in ka badanna way keeni insha allah kiiman haddii ilaahay yiraahdo ay soo gasho waxaan dareemayaa isbeddel weyn in laga heli doono meeshan gabadhu waxbay noo tartay waxbay doonaysaa waxay doonaysaa hadaan u tiri weyno hadda madoofaar ilaa loo cadaabay waxaannahay ma jiro qaryada sidaa darteed hadalku waxaan ku soo gabagabaynayaa gabadha ha la doorto kor kiiman halkan shan sano naga fadhiyey shantaas sano itaalan ceel kale ku qodannana waan lahayn isagana looma haweenayninoo wuu hallaabay un baa la lahaa insha allaahu ilaahay idinkii biidnillaahi kariim xagga ilaahay bay ka ahaatay xagga kiiman bay ka ahaatay waxaa dhacday mar dhow oo asbuucdan dhexdeeda ah wiil baan damcay inaan diin saaro uu bahal cunay oo aan ka keenay gaars meeshanaan yaan joognay intaan imaaday biyaan ka waayay dhehelay baan tagay biyaan ka waayay baabuur baan wataa waxaan u kacay meesha la yidhaha maleyley caagad wiilka in qur-aan lagu saaro la rabo keliya unbaan wadanaa xoolo ma wadanno maleyley baan ka soo dhaaminay ceelkana markaa wuu jiray wuu joogay micnaha waxaa weeye meeshan dhibka nagu qabsaday waxaan ka taariinayn karna maaha gaaxa hortu meesha naga soo maray waxaan sheegi karna maaha oo oonka ah haddana waan ka baxnay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baa lagu mahadiyaa kiiman uwaas axmed uwaas baa lagu mahadiyaa walaalayaalow waxaan isbaraynaa awar waan hurday waayno haddaba yuri kiiman waxay rabtaa women reep nin kursi kulama dagaalamaysa kursi gooni ah ayay rabtaa oonka iyo dhibaatada lixda sana ku haysatay meesha dadka ee gabadheenna hadda laga dhawaajiyey ee la sheegay ee la sheegay ee ay qabatay gabadha way mahadsan tahay boqolkiiba boqol way mahadsan tahay haddana inay sii dadaashaan rabnaa meesha ay hiigsanaysana insha allahu inaan garab iyo gacan aan siinaan rabnaa garab ma siinaynaa gabadha garab ma siinaynaa midda kale waa siyaasad iyo doorasho hadal ani ma sii badinhaya doorasho walaalayaalow dad badan oo soomaali ah ama dadkeen cawliyahanka oo soo galay oo madaxa noqday yaad aragteen maxay idiin qabteen ninkii wax qabtay waa la sheegi gabadha hadda intay qabatay waa la sheegi raggii wax qabtay waa la sheegi ayna nuur cabdi cabdi nuur inuu wax qabtay hadda waa la sheegahayaa ajirka iyo waxaasoo dhan asaga iskale ayadana ayada iskale gabadhan kiiman ayada iskale ee waxaan idiin sheegi nimayo oon idiin sheegi cawliyahanow iyo soomaaliya iyo dadka dowladan cabaysa magaalada degano waxaan idiin sheegi horumar baa la rabaa moogiye lacagna doorasho laguma qaato oo lacagta doorashada haddii laidiin keena iska diida ninka wax idiin qabanhaya raaca horumar baa la rabaa war haddaan isbitaal wax laidinka qabanaynin oo iskuul wax laidinka qabanaynin oo matoorka biyaha ee nolosha ah wax laidinka qabanaynin aslanba lacag yar oo ku shilin oo maanta lagu dhiyo maxay kuu tari ya dadka la doortay ee kursiga ku fadhiyana waan ognahay nin hadda la doortay oo kursi ku fadhiya haddoo hadda maanta ku imaado ma aqoon baa kugu dhiman dhaas wixii ay idiin keentay way ku mahadsan tahay kiiman axmed ugaas waxay idiin keentay way ku mahadsan tahay maantana meeshan inaan ku kulanno ilaahaygu subxaana wa tacaala ahbaa ina waafajiyey idinkoo dhan waa idiin mahadcelinaynaa sida aad noogu yeedheenna waad u wada sharfan tihiin gabadhaas ha la qaado ha loo codeeyo adee waxaa la yidhi dambeeyow horee dadkii aan soo dooranay een usoo luga jabnay een kusoo cidee jabnay ee lugaha annagoo dhan xataa wada naafada u yihiin maanta waxba kama hayno oo dhan baa kuu ducaynayna waxaad rabtana waad heli laakiin waxaan ku celini cidda meeshan deggan dhibka ay soo martay ee haddana ilaahay ka bixiyey gabadha ay ka bixisay haddaad geedaha fooda saartaan oo xasantaan oo markay imaata inan kajeello iina siinin ballan fur baad gasheen kiima gacanta hadday qaaday inaan aakhare iyo adduunba ku dhergay inaan hadda yaan yaysan leh gacanteeda waxsan allaha soo geliyo garabkeedan allaha galo intii la jirtay ehelka ahee garab ordaysa iyo intaa iyadana sidaasaan ku mahadinaynaa waan soo dhowaynaynaa
بين يا بلفورني كي قال أسي آخري أدون بطالا لكن كون بين لكم أي سوكرين بين لكم أي لوان سودا غير أي رنتي أي نقصوا وذين أي مدح نروح أنا بين لوادي وحي ساعة سين لغنتها قبل ما يشاء سي كسوا بحضي قبل وقا قبل هي واسبعوله هذا خير ومدح لين هوري أي شيرتي إلما لبكا إلهي بان لقبحي لكن هذا ما أنت وحان هذا اللي ولي ما نعلم كين نسوي سايل بريبان حاجين كان نكلا دب لوغم صون غلم ماشي وان كل بورني هذاك واحد لو برم هي وادتك هي لديه رقية بالعانة هذا خير اني يرين وين بلي لقلوق اللي شيء يعني لقلين قبضا إله حجي حقينا وكسول وين أنا ولا وان سول وين لي لب كان أنت دمنا وين لقد ما التري أنت كان هذا عمل أرينا هذا شيء شفنا حوالي لو فلين أو دتك أو نولادي إله بأن نولاي أيضا أنا نولاي ستما وما ظهره ما ظهره وين مثل ما قبل هري وشرتي قبل إسحاق سام كسول وين هذا خير ورقي بالعام بس أيضا كسول وين وأنا درج وأنا درج وأنا درج دونا guru irkus aan la gelin suuye wudi badan soma aad buu dibane maanta laga cabahay ma hada ayda iska leh ilaahay ka soko ma hada anagoona ay xanaynin qof meel kale aan baalkeenaynin ma hada kiiman axmed waas bay u suugantahay dad hada waxa jira ku jiro ay hada doorashay rabtaa runtii markaan ku shoo wax la qarinay ma jiro ay hada doorashay rabtaa dad waxa ba jiraa ku jira ama ku sii jira ama hada ku jira ama ku sii jiri jiri weli dadka ayaga ahaa intay noo imaadeen hatta maxaqbti wax niir maartayn raxmatullahi barakaatuhu reebanaani qooqaar anigu magacaygu waxa la yiraahdaa kiiman axmed ugaas maalin horena waa imaade waa i garanaysiin umaleen intay i garanayna hadda waa i aragteen aad u mahadsantihiin saad noogu soo baxdeen aniga safar libooyan u socday hadda waan i soo maray waad ii yeerteen maalin hore halkan aan imaaday dhibaatadiina ii sheegteen waxaan ii daran baan idhahay biyo la'aan baan haysaabaad dhaadeen arrinta ani halkan ka sameeyey arrin aan wax ku raadinayo horta ma aha waa arrin ilaahay dartiisa aan u sameeyey waa midda koowaad midda labaadna waxaa waayey arrin aniga igu ah waajib oo inaan banaanay qooqaar oo biyo la'aan aniga aan gurigayga biyo ka cabo way ii shaqayn waysay marka waajib horta ani aan lahaa baan gutay waa mahadsantiin aadan ugu faraxsanahay markii la idhahay biya heshen marka aniga socdaalkayga saas u ahaa maanta xoolaha iyo dadkii oo aday biyo cabaayeen oo biyo ay heleen alxamdulillaahi waaye wixii kaloo dhidhimana waa la dhammaystiri dadkii horaan inta wax ka qabtay iyo dadkii dambe aniga saa horaanna nigu sheegay wixii hadda siyaasaba ka dhigtay dadkii hadleen oo dhanba siyaasa ay ka dhigeen marka waxaa waaye aniga kursiga dumarka u taaganahay uma reebta saas u ogaada insha allahu tacaala aada u mahadsantihiin aniga waxaa waayey qof xafiis kenya ka shaqaysa ma ihi qof xil loo dhiiba ma ihi marka waxaa waayey dadba halkan ka doorateen waxaan iga dardaarmayaa inayna qof ku dooranin anuu ixigaa mise anuu reerkeyga yahay qofku markii la dooranayo waa inuu meeshii wax lagu qaybinayo miiska wax kaaga soo qaadi karo adigana wax kuu keeni karo qof hurdaa haddaad dooratiin waxaad leedihiin mb baad leedihiin waxaad leedihiin mca baad leedihiin governor baa leedihiin marka waxaa waayey garissa county bay ka tirsantay meeshan aniga ogaa waxaan kursigaa u socdaa kursi garissa county ogaadeen oo dhan aan u socdaa soomaali oo dhan aan u socdaa mukambi iyo jalwo dhan aan u socdaa marka waxaa waayey qofka markaad dooranaysiin qof wax nii keeni karo oo meel wax ka soo qaadi karo horta doorta maalin baa meel tagay waxaa laigu yidhaahday waan doorano waxaan rabnay inuu isaga mushaar qaato oo mushaar hadduu qaadanaya ad waxu kuu keeni karan oo biyo hataa kuu madanba marka dardaarankeyga waxaa waaye qofkii wax samayn kara inaad dooratiin oo qabiil iina fiirin intaa waa iga dardaaran aada u mahadsan tihiin youth chairmanka suu sheegay istaalka wuxuu dhahay toosh baa maamooyinka looga dhaliyaa maadaama aniga aan qof dumar ahay hooyana aan ahay oo kursiga dumarna u socdo waxaan ballanqaadayaa taa arrintaasna inaan wax ka qabto wixii hadda ka bilowda iyadana waa howlgalayaa marka waa mahadsan tihiin heshen alxamdulillah biyaha waa noolosha adduunka marka anigana aada u faraxsanahay inaan intaa aan samayn karo intii tabartayda aan sameeyey wax kalena waan samayn doonaa insha allahu aada u mahadsantihiin intaasaan ooga baxayaa.